dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay beenisay inay jiraan maleeshiyaad hubeysan oo ka soo horjeeda doorashooyinka dalka oo lagu soo bandhigay duleedka muqdisho ayaa nuur xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf cumar al cadaala ayaa sheegay inay been abuur yihiin muuqaalo maalmahan lagu baahiyay baraha bulshada iyo saxaafadda qaarkeed kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin maleeshiyaad doorashada ka soo horjeeda oo duleedka muqdisho isku abaabulaya alcadaala ayaa xusay in muuqaalka la baahiyay uu yahay mid hore oo loo duubay ujeeddo ka duwan tan kale lagu sheegay ciidamada ka muuqdana aysan ahayn fallaago u abaabulo inay amni dare abuuraan waxa uu jeediyey warbaahinta iyo dadka sida ka fiirsan la-aanta ah muuqaaladaasi la marin habaabiye iyo kuwa la midka ah baahinaya inay ka dhowrsadaan macluumaad aysan hubin inay faafiyaan kaasi oo si sahal ah ku abuuri kara amni daro taasi oo dhaawacaysa amniga qaranka sharafka ciidanka iyo shacabka soomaaliyeeda colaad hurintu ma ahan dimuqraadiyad been sheegiduna ma ahan madax bannaani ayuu yidhi cabdiraxmaan alcadaala muuqaalada lagu baahiyay telefishinada maxalliga ah qaarkood iyo baraha bulshada ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada ugu faafay bulshada dhexdeeda kuwaasoo ay ka muuqdeen ciidamo aan isku dhar ahayn oo wata gaadiid dagaala hadalkani ka soo baxay dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli maalin ka hor duleedka muqdisho la sheegay in lagu soo bandhigay maleeshiyaad hubaysan oo watay hubka noociyadiisii kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka kuwaasi oo la sheegay inay ka soo horjeedaan doorasho dadban oo dalka ka dhacda qaramada midoobe ayaa ka dhigtay saameyn uu reebo ayax fara badan oo ku habsaday saddex dal oo soomaaliya ee qayb ka tahay fartuun maxamuud axmed ayaa warkan faahfaahinaysa warbixin ka soo baxday qaramada midoobey gaar ahaan hay-adda u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu sheegay in weli saameynta ay wuxuu ku reebay afrika ay ka muuqato iyadoo aan weli xal loo helin wax ka qabashadiisa hay-adda ayaa sheegtay in ayaxu isaga kala gudbay dalalka soomaaliya etoobiya kenya iyo halka uu gaaray waddamo kale sida tansaaniya waxaana suuragal ah inuu dad badan ka barakacaan dhul daaqsimeed ay daaqsan jireen xoolahooda iyo weliba beero ay suganayeen inay gurtaan sanadkan u beernaa FAO ayaa sheegtay in ayaxu uu muddo aan fogeen ku gaaray degmada mangawa ee dhacda waqooyiga tansaaniya halkaasi uu magaalooyin kale dalalka la deriska soomaaliya sida etoobiya ee kenya uu ku dhex wareegtay saameyn toban iyo uu geystay dhulka uu ku habsaday gudaha kenya waxway wuxuu gaaray magaalooyin dhowr ah waxaana weli uu ku dambeeyaa wajeer gaarisa iyo marsiibti iyo in ka badan magaalooyin kale uu ku yaala kenya waxaana ka barakacay qaar ka mida beeraleyda islamarkaana beeran jiray beero halka xololey kalena ay ka barakaceen halkaasi sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday FAO degano dhowr oo koonfurta iyo bartamaha waqooyiga soomaaliya ayaa u gaaray ayaxu waxauna ku degay dhul daaqsimeed naxfi u ahaa xoolaha ay dhaqdaan dad reer miyiga iyo dalaga ay rajaynayeen inay beeraleydu gurtaan sideed sano kadib shabakada warbaahinta shabeelle ayaa kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii ee kala kulantay wasiirkii hore ee amniga cabdikariin xuseen guuleed ismaaciil turki ayaa warbixintan ku eegaya cabdikariin xuseen guuleed waxa uu ku dhashay deegaanka mustaxiil oo ka tirsan dowlad deegaanka etoobiya laakiin waxa uu yaraantiisa ku noolaa waxna ku bartay kuna soo barbaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxbarashadiisa jaamacadeed waxa uu ku soo qaatay dalka yemen isaga oo bartay maamulka iyo maaraynta cabdikariin xuseen guuleed wixii ka horreeyey labakunlabiyotobankii waxa uu ahaa shakhsi caadi oo aan han fiican u haynin siyaasadda soomaaliya isaga oo ka tirsanaa bahda waxbarashada waxa uu muddo ka badan labaatan sano ka soo shaqaynayay africa muslim agency xafiiskeeda soomaaliya waxaa wasiir loogu magacaabay saddex xukuumadood xukuumaddii cabdi faarax shirdoon saacid xukuumaddii doctor cabdiweli sheekh axmed maxamed iyo tii cumar cabdirashiid cali sharmaarke oo ay diideen xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya maadaama ay ka soo muuqdeen wasiiro badan oo dib u dhac mooye aan wax horumar ah dalkan ka samaynin waxaana wasiiradaasi baarlamaanka ay diideen qaybka ahaa cabdikariin xuseen guuleed 4 November 2012 xukuumaddii cabdi faarax shirdoon saacid ayaa lagu dhawaaqay cabdikariin xuseen guuleed ayaana loo magacaabay wasiirka amniga qaranka 7 January 2014 wasiirka koowaad ee xukuumaddii soomaaliya doctor cabdiweli sheekh axmed maxamed ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa wasiirka amniga qaranka ayaa mar kale waxaa loo magacaabay cabdikariin xuseen guuleed
todobaad labaatankii abril 2014 wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hortagay baarlamaanka Soomaaliya iyagoo su'aalo ka weydiiyay arrimo ku saabsan amniga dalka oo ay ka mid yihiin dilalkii loo geystay xildhibaanka ka tirsan baarlamaankii sagaalad dad lagu laayay deegaanka Muuri weerarkii lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir iyo kii sidoo kale Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta madaxtooyada filla Soomaaliya inta la og yahay taariikhda odayaashii lagu dilay buur hakaba howlaha hay-adaha ammaanka iyo kuwa kale 24 May 2014 fashilkaasi xagga amniga waxaa isku casilay wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya waxaan si rasmi ah u cadeynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirkii amniga qaranka July 2014 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu magacaabay la taliyihiisa xagga siyaasadda 12 January 2015 ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaalke ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada xukuumadda waxa ku jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka inkastoo xukuumaddaasi la diiday sahankiisa koowaad oo aasaas u ahaa barakicinta dadka shacabka dhulkooda ayuu si toos ah u gudagalay inta uu xilka hayay isaga oo ciyaaray qorshe ah in marka hore uu aamusiyo idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho oo aad uga hadlaysay dhibka iyo barakicinta lagu hayay dadka taabta daran waxaana uu ku guuleystay in idaacadda uu hawada ka saaro sidoo kalena dhismihii ay deganeed uu kaga saaray xoog isaga oo adeegsanaya shaar dowladeed Shabeelle ayaa dukumentiye ay ku sii degnaato guriga haysatay dhulkaas oo ay ku ogeed wasaaradda howlaha guud hase yeeshee isla maalin gudaheed ayuu wasaaradda howlaha guud ku amray in ay ka laabato heshiiska Shabeelle iyo wasaaradda isla markaana uu weerar ku qaaday idaacadda 26 October 2013 halkan waa xaafadda galmudug loo yaqaano waana halkii uu ka soo bilowday sahankii labaad ee Cabdikariin Xuseen Guuleed sahankiisa labaad ayaa waxa uu ka bilaabay xaafadda loogu magacdaray galmudug oo sababteeda uu lahaa in magacaasi loo bixiyo maadaama dhulka galmudug uu boobay kadibna uu ku galay ololihii uu ku soo baxay ee madaxtinimada loogu doortay maamulka galmudug 4 July 2015 Cabdikariin Xuseen Guuleed dhulka uu xoogga ku qaatay ee galmudug waa imisa boos dad badan ayaa xaqiijiyay in dhulkaasi uu ka cabirtay 100 boos oo dad shacabaha ay lahaayeen isaga oo sidoo kale dhulal badan ka kacsaday dad shacabaha isla markaasna uu ku leeyahay ilaa hadda aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaana ka mid ah dhismaha uu hadda degan yahay oo uu ku diyaarinayo ololihiisa doorashada guud ee Soomaaliya waxyaabaha kale ee lagu xusuusto wasiirkii hore ee amniga waxaa ka mid ah boobkii kuraasta ee galmudug laga sameeyey oo la wada og yahay ee lagu boobay kursiga Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii ku meelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaasi markii uu ka warhelay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar waxa uu ku dhawaaqay in uu isaga haray doorashada tartanka kursiga aqalka hoose ee beeshiisa waxaana uu sheegay in aan iyaga haba yaraatay lagu wargelin doorashada ka dhicisay cadaado tartanka doorashadaasna lagu soo beegay maalin jimco ah oo salaadda khudbada lagu jiray ayuu yiri tartanka kursigaasna waxa uu ka dhexeeyey Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar iyo Saabir Nuur Shuuriye oo sababteeda uu lahaa in uu soo baxo Cabdikariin Xuseen Guuleed Cabdikariin Xuseen Guuleed waa musharax isku soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya sahankiisa saddexaad ma waxa uu noqon doonaa haddii uu xilka ku guuleysto in dalka uu iibsado ama sahan kale oo dad dan yar ah dib loogu geysto waa su'aalaha ay isweydiinayaan dad badan oo aqoon fog u leh Cabdikariin Xuseen Guuleed uu mahadsanyahay wariyaha Ismaaciil Turki gudoomiye kuxigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay nidaamka maaliyadda gudoomiye kuxigeenka koobaad ee dhinaca maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ahna gudoomiye kuxigeenka maaliyadda gobolka Banaadir mudane Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanabore ayaa shir gudoomiye kulan ujeedkiisu ahaa soo bandhigida dib u habeynta iyo horgelinta nidaamka casriga ah ee ku shaqeyn doonto qaybta maamulka maaliyadda gobolka Banaadir shirkan ayaa waxa intii uu socday goobta lagu soo bandhigay habraacyo ka tarjumayo nidaamkan casriga ah ee lagu shaqeyn doono iyo sidii loo fudayn lahaa dhaqangalkiisa iyadoo goobjoog ahaayeen madasha horodeenno ka tirsan maaliyadda gobolka Banaadir baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaaladaas isagoo halkaas ka bilaabi doono doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdirashiid Rashka ayaa warkan ka soo diray baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka Bay
وفدق مدحوينا كونفر قبل سوماليا مدوين كي ودن بي وحي سفر الشغو كتغين مقاردة إسطنبول الدلك التركي قا إيو عاصمة دا مقدشو وحانا أي كلمان لا يشينا قيبها كالدوان السياسين تا مدحوينا كونفر قبل سوماليا انتو كسوغنا مقاردة مقدشو waxaa uu kulan la qaatay ya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedka dalka kuwaas oo ka wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inuu baydhabo ku bilaabo ololaha doorashada ee ku aadan xilbanaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo lagu soo dooran doono deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya dhawaan ayaa ehedda markii gudiga doorashooyinka ay soo gaareen magaalada baydhabo iyagoona sheegay inay bilaabi doonaan hirgelinta doorashooyinka maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya ay ahayd mid aad u akhiran isla markaasna madaxda qaar ee dawlad goboleedka dalka ay wili ay diidan yihiin habka loo marayo doorashada Soomaaliya laakiin madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyada ugu dambeeyay oo ay wada galeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawlad goboleedka dalka Cabdirashid Raashka warbaahinta Shabeelle magaalada Baydhabo Dawladda hoose ee Boosaaso ayaa maanta gubtay nibiri ku soo caariyay xeebta magaaladaasi iyadoo laga duulayo caafimaadka deegaanka Sekriye Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya Xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ku soo caariyay meedka nibiri aad u weyn kaasi oo dadyow aad u fara badan ay ku soo xoomeen iyaga oo la amakaagsan xajmiga nibiriga iyo sida uu ugu soo caariyay badda iyaga oo markii hore cabsi ka muujinayay in nibirigu yahay mid nool. Maamulka dawladda hoose ee Boosaaso ayaa ku soo baxay meedka nibiriga, ku soo caariyay xeebta kuwaasi oo ugu dambeyn gubay. Muuqaalo laga soo duubay meedka nibiriga ayaa muujinaya in la kala jaray qaybo ka mid ah jirkiisa, gaar ahaan calooshiisa. Muuqaalada ayaa laga dhex arkayay qof qaybta hore ee nibiriga wax ka baarbaaraya inkastoo aysan cadeen waxa ay ahaayeen. Dab ayaa la qabadsiiyey iyadoo mar qura holac iyo qiiq ay isqabsadeen meydka nibiriga ilaa ugu dambeyn uu baaba'o. Maamulka Boosaaso ayaa dadka u ogolaaday in ay daawadaan iyaga oo ku sugan meel ka fog halka uu yiilay meydka nibiriga oo ahayd bannaanka xeebta. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dawladda hoose ee Boosaaso Cali Axmed Maxamed oo faahfaahin ka bixinayay sida ay u maareeyeen meydka nibiriga ku soo caariyay xeebta Boosaaso ayaa sheegay in loo gubay meydka nibiriga si loo ilaaliyo caafimaadka deegaanka iyadoo laga taxadarayo in cudurro ay ka dhashaan. Saaka aroridii ayaa waxaa ku soo caariyay dhinaca xeebta xaafadda Badqaasim dhinaca airborka noole ku jira nooleyaasha badda oo ah nibiri. Haddaan nahay dawladda hoose degmada Boosaaso waxaanu ka hawlgalay sida aanu wax uga qaban lahayn noolaha ku soo caariyay degada maxaan ku raaday xeebta magaalada Boosaaso gaar ahaan airborka dhinaciisa. Waxaan sameynay maadaama uu ahaa daabad aad u weyn oo in la guba mooyaane aan xalkeeda lahayn waxa weeyaan baasiin iyo dab baan ku qabanay waana gubnay. Anagoo ka taxadaraynaa saaxumada uu keeni karo haddii tahay maxaan ku raaday xaafadda dadku nool iyo dhinaca airborkaba. Waxaan u mahadcelinaynaa saraakiisha airborka gaar ahaan taliyaha airborka ilaa saakan la joogay amnigana sugayey kana hawlgalay dadkii ku soo yaacay ama ku soo qaamay meeshan ilaa saakana ciidan diyaa u diyaariyey maaragtay inay ka hawlgalaan oo amniga meesha ilaashaan. Haddaan nahay waaxda dawladda hoose degmada Boosaaso waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka jawaabno baahiyaha shacabka iyo shaqooyinkana loo idmaday. Mar labaadan waxaan mahadcelinayaa dhammaan dadkii hawshan ka qayb qaatay ilaa saaka oo ugu horreeyo taliyaha airborka. Waxaan rajaynaynaa insha allah waa ujeeddaan waa la gubay baasiin badan baa lagu shubay waxa lagu shubay sidii loo gubi lahaa oo maaragtay u busbeeli lahaa si aan xanuuno uga dhalan ama maaragtay saameyn kale oo aan u reebin. Nibiriga ayaa ka mid ah xayawaanaadka Ilaahay uu ku beeray badda gudaheeda kaasi oo leh xajmi aad u weyn oo indhaha aan loo dhammaystiri karin taasi oo cabsi gelinaysa bani aadamka. Waxaase la sheegaa in nibirigu xambaarsan yahay nimcooyin aad u fara badan sida ambarka iyo waxyaabo kale oo laga dhex helo calooshiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta amar culus waxa uu dul dhigay saraakiisha ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
بدعونا كحجين كدولت قبلات كجل مدوق وكور جل يحالد أمان كمجال ضلوس مرة بعاصمة دولت قبلات كجل مدوق أي أمر بحقك بحيين إذا مدى أمن كمجال ضلوس مرة بيبلاريان حول جل ضي يرودون كاي سمين يان سلو حقيقي أمن كعاصمة دجل مدوق ضلوس مرة بدعونا كحجين كجل مدوق على الظاهر عيد ويوليان لا مه أمن ك أي وحى أي كرمير كوتا جنس البجدا يجوبها مهم ك أي بلشدو يسكوت ما دوس أي هو بيان أمن كعاصمة دا بدعونا كحجين ك أي السعودية الكيس كوشي كي قيبين جود أو كسمين أي أمن كعاصمة دا جل مدوق على سمرة يسدا إلا مه أمن كوشا قيان وعوسيد وكلاته وكرمير كنت جسلك عيدا كبوليس كمجال هذا لو سمرب هالكاس أو وربحين كده جيستسرة كيش عيدا ماذا بوليس كا ونكبوريه نسيل بجباران هول جل هذا لنا عابن كا ودان بدعونا كحجين كايا بلن قاضي إن عيدا ماذا أيشي جوكتين دوران هول جل هذا عابن كا لجو حقيقينا يو سد وان لو سمرب وقد عند رشوين كحمنا الله بذا قال إبرم كصومالي أو دمام بكده عيدونا عاصمة ذا دولت قبل يدا قال مدوك أيانا شرطي إن ديار كروي وجودن بيسوي شرط سدي وجو أيفول له هذا قط بضي يعيش سدي هرب مع ملك بلادي ده يجو يعيش يعني الدولة ده ده أكو أدنى قبسو مدة دورة شو أكد عدد ديجانة الدولة قبلادي ده يسدو كلا تعاسفة الصومالية.